bismillaah taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya taliyaha ciidanka cirka taliyaha qaybaha hoggaamada taliska guud taliyaha kulliyadaha iyo dugsiyada taliyaha guutooyinka abanduulayaashooda taliyaha ururada ku xigeenadooda dhamaan saraakiisha qiimaha badan halkan ku sugan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaan ka dib waxa mahad iska leh Allah subhanahu wa ta'ala oo ino suurtageliyay maantay inaan halkan isugu nimaado saraakiisha qiimaha badan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fadhiisa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax kuma qaba kariyo gurubo iyo kooxo gaar ah inay dabada ay la galaan aragtiya gaar ah in ay raacaan waxba kuma qaba karaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka siga waxay wax ku qaba karaan isku duubni waxay wax ku qaba karaan isku xirnaan waxay wax ku qaba karaan iska warheyn waxay wax ku qaba karaan iswareysi iyo in aanay ka leexan kaalinta xaqqa ku ah oo ay shala u dhaarteen haddii ay timaad kala dhantaal aragtida ciidanka iyo awoodda ciidanka waxa imaanaya in aan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn haddii timaado inaan gabno waajibka iyo mas'uuliyadda aan lahayn waxa imaanaya wixii aan ilaalinaynay in ay meesha ka baxaan haddii wixii aan ilaalinaynay ay meesha ka baxaan waxa imaanaysa laba isku soo laabta inay san dhicin taasna nolosha ka dambeysa ee ay salka ku haynayso xogogaaladu tiin waana soo aragnay waaraba marka anigoo taliyaha ciidanka dhulka iyo adinkaba dhamaantiinba idin day doona isxogwareysiga iyo wax aragtii ah oo isdhaafsanaysan haday jiraan iyo hoggaamada taliska guud in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xubin kasta oo kamida darajada uu doonayo halahaado fariisto fikiro fahmana kaalinta uu ku leeyahay dalka iyo positionka uu ku leeyahay inuu ka istaagana ay waajib muqaddas ku tahay isagoo fiirinaya dhaartay uu shala u dhaartay dareeska uu u gashaday dhibaatadii uu soo maray saaxiibadii faraha badnay ee kala duunaa ee anagoo aad u jecel aan u weynay qarankan dartiis oo u dhintay iyo kuwa kale u dhaawacmay guryaha jiifa oo lixdoodii lixaad ku waayay waaraba marka anigoo aan rabin inaan waqti badan lumiyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanka uu doono ha joogo meesha uu doono ha joogo in la galo heegan buuxa oo dhameystiran oo lagu sugnaanayo goobaha shaqada iyo xirooyinka ciidanku ay leeyihiin dhinac walba ay tahay in diyaar laga ahaanay sidoo kale in laga fogaado wax kasta ee keeni kara aragtida ciidanka inay kala qaybiyaan awooda ciidanka inay kala qaybiyaan kalsoonidii ciidanka bulshadu ay ku qabi lahaayeen inay lumiyaan wax kasta oo keeni kara waxaan u baahanahay inaga fogaan inaan iska ilaalino meel iska dhigno taas ayaana inoo suurta gelinaysa wixii aan u dhaaranay in aan fulino hal xubin ee halkan dadka fadhiya ama qof kale mid kale oo meel kale jiro aan fadhin hadduu ka leexdo wadadii ay ahayd inuu maro wuxuu sababayaa mid kalena inuu ka leexdo asaguna inuu wadadii maro wuxuu sababayaa mid kale inuu maro waxay noqonaysaa marka xanuun ka bilowda fartaada laakiin ku faafa dhammaan jirka aad leedahay ku faafay noqonaysa aakhirkana sababa meeshaad ku dhimaa lahayd ama meeshaan ku dhimaa lahayd waaraba marka saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhiya inaan ilaalino wixii aan shala u dhaaranay inaan ilaalino wadajirka umadeena inaan ilaalino kalsoonida bulshadeena nagu qabaan iyo qiimiga dariska uu lahaa isku xirnaan inaan muujino taas ayaan wax ku qaban karnaa taliya jira taliya xigeena jira taliya ciidan dhula jira taliya ku xigeen ciidan dhula jira taliya ciidan ciraa jira taliya ciidan bada jira taliya qayb ya jira taliya guutayaal hoggaamo dhammaan dadkaas oo dhan laakiin ogaada qof kaligii gaar wuxuu qaban karaa ma jiraa
يا مسؤوليتي أن دمانت إن شاء الله أدارني تالي يا تالي حجين يا تالي نوع إذا يا تالي قيب كل جور جار ما أفلي كران نو هن كلو مارتي أن أوباق يا بيلها ولا لا يكون تعلمي كبحلي إني أيجن مارتي كنقطان هشيس كان مدة عدا wasaaradda dibishiisinta Hirshabeelle ayaa ku guuleystay inay xabad joojin kala dhaadhigan beelaha dir iyo xawaadla oo dhowr mar ku dagaalamay deegaanada dhacaa qoyiga magaalada Baladweyne kuwaas oo kala deefay kooxan lay munaasabada lagu shiisinay beelaha dir iyo xawaadla waxa goobjoog ka ah wasiirka dibishiisinta Hirshabeelle Cabdikariin Cali-Nuur gudoomiyaha gobolka Kiiraan Cali Jeeti Uusmaan taliyaha booliska gobolka Kiiraan Colonel Hassan Dhicisow iyo taliyaha guutada shanaad ee military gobolka Kiiraan Colonel Maxamuud Baakaay qabsoomidda heshiiskan ayaa waxa kale oo ka geystay hay'adda FCA Soomaaliya ee ur goboladkiiga qaar kamid odayaasha labada dhinac ayaa sheegay inay qaateen xabad joojinta waxa kale oo uu mahadcelinayaa umada aslaax baynu naaska noo keentay oo doonaysa dadka walaalaha oo dhigoodu isku baxayay muddo inay xal u helaan anaguna waxaan diyaar u nahay inta tabarteena inaannu halkaas ilaa dirbiga aan la socono anay magacayga waxa la yiraa cilmi hagar guure waxaan ahay odayaasha dhaqanka beesha xawaadle labadaas beelood oo ah xawaadle iyo faqa maxamed iyo faqa umar horeyaan labadaas u qaadanay ugaaskeena noo qaaday biduuna shuruudaan ka soo baxnay muddo aan u maleynayo laba bilood in laga joogo bariyahan nabadayn ka socotay oo gudoomiyaha gobolka iyo ciidamada iyo dawladda ka socda iyo ay wadeen oo ah laba beelood oo wada deggan oo beel la yiraas faqa umar iyo faqa maxamed iyo qoysas xawaadla ah oo la deggan oo beeraleeya ayaa muranku baryahan ka dhex jiray ayadeena waxaanu ku ballanay xabad joojin 35 casha nabadna la isla qaato maanta meeshaan aan isugu nimid annaga waxaan qaadanay heshiis xabad joojin ah dhankeena waa qaadanay heshiiskaas xabad joojintaasna waa aqbalnay haddii idinka Ilaahay ku noqotona waa ku dadaalaynaa gogoshii wada hadalkana waa insha allahu waa u diyaaran u nahay colaadii dabada dheerayd oo inta muddo ay soo socotay haddii marka wuxuu ay waqti soo socdaan wixii waqti soo socday in hadda waqtiga ay dhamaanayeen horta Ilaahay baa og maanta waxaan meeshan u fadhinaa waxay tahay anaga dhanka anaga beesha surre inaan qaadanay xabad joojinti koobaad waa xabad joojintu waa dhiig joojin waa qof kasteena dan u tahay taa marka waan qaadanay xabad joojinti insha Allah